waddanka dhex joogtid walaaladiiga maali waxaa tahay qaxooti ee qiilku jooga abti waddan baan lahayn wax kastaan lahayn waqtigan la joogo waxaanahay waraabe ku soo dhawaada waa saaxiibkin Captain Sirius oo roomaanta inuu ka hadlo arin uu ku arkay social media arintaas oo aan moodayo inay dabar go'day ama adduunka ka suushay arintu waxa weeye waxaan arkay waagi hore waxa jiri jiray gabadh iyo nin aan is aqoonin in la isku daro gabdhaha la khasbo diintuna waxay sheegtay waxa weeye diinta islaamka kuma jirto wax la yiraahdo khasab diinta islaamka qofka xurriyad bay siisay inkastoo xurriyadaasi haddana xadad ay leedahay oo aysan ahayn sida gaalada ay u fasireen oo waxaa la yiri laa ikraaha fi diin diinta khasab kuma jiro khasab diinta kuma jiro gabadhu ninkay ka hesho oo ay jeclaato oo jinihiisa ay ka heshay dabeecadiisa weeye in lagu daro arrin aan la yaabay waan ku arkay muxuu ahaa social media arintaas oo gabadh lagu khasbay nin aysan jeclaanin nin aysan la sheekaysanin oo waxa weeyaan isdhahay uu kulay gabadhan waxa weeye muxuu ahaa xandhe iyo xoolon baa la dhaafsaday ee wax kale ninka looma siinin waagi hore Soomaalida waxaa dhici jirtay nin oday ah oo waxa weeye xoolo badan haysta in gabadh waxa weeyaan filkii ahayn lagu daro oo lada ahayn oo lagu khasbo ama walaalkeeda ku daro ama aabeheeda ku daro saasay jiri jirtay laakiin waxaan moodahayay waayadii dambe arintaa inay suushay oo Soomaalidu ay bislaatay oo waalidkii bislaadeen oo waxa weeye dhaqanka uu suulay oo meel magaalo uusan ka jirin hadduu ka jirana dhaqanka hadduu wali jirana meel miya inuu ka jiro ayaan aaminsanaa waxa ayaan dara ah arintii ayada ahayd maanta in magaalo ay ka jirto waalidkuna gabdhaha ka cuqubo goranayaan iyo ragaba ragow gabdhaha ka cuqubo goranina waxaan arkay nin gabadh muxuu ahaayey xaflad aroos la joogo oo la leeyahay waa ninkeedii oo garabka ku dhagan gabadha murugada ka muuqata iyo ohinta ka muuqata hadaa artaan waad yaabaysaan garabka intuu saa u soo qabsado saa ugu dhagan yahay iyadina ma rabto bal ila fiiriye waa ka ninkii yab waad aragtay ma filaya gabadha uu isugu dhajinay wallahi ma maleey kartid iyadoo ma rabto nacayb iyo xanaaq iyo waxa ka muuqda gabadha ma maleey kartid kulli waxaan u maleynayaa gabadhaas waalidkeed baa xogaa lacag dhaafsaday xogaa shirimaad dhaafsaday ilaa Soomaalida hore gabdhaha waxa way waa la gadan jiray gabadha waa laga iibsadaan u maleynayaa ninka lacag buu ku bedeshay waayo uu khasbayaa sawirro aysa xataa sawirka saas ugu dhagan yahay waxaad moodaa uu ka lushaa sidii geedka uu saa walaalada uu ka lushaa isku soo qaloocinaya ayadana waxa way ma rabto marka waxaan moodayay ragow inaad ilbaxdeen oo nin kasta maanta adduunka waxaa la sheegay in dumarka ay bateen oo halkii ninba sida qiyaasaha waxa way ama daraasooyinka la sameeyay waxaa la sheegay halkii ninba shan gabdhood inay ku soo aadayso marka ma shan gabdhood baad ka weyday gabadh aad isfahantaan ku jeclaata oo waxa weeye qalbigeeda aad jecel ku abuurto ma shanta gabdhood ee dunidu sheegtaad ka weyday maxaa idinku kalifaya gabadh aan idin rabin oo aan ku rabin oo jecel idan dhexmarin oo sheeko aadan la wadaagin in aad khasabto sawirro la gashood saa isugu xurkajiso sida bahalkii bahal waxaan waagi hore bahal waxay jiray bahal geedaha ku dhago oo laba geesood dheer sida baranbarada aada waxa la jiray aadan geesoole ma aqaan inaad aragteen sida aadan geesoole buu saa ugu xarkagsan yahay geedaha ku dhagi jiray
gabadhana oo hinta iyo ciilka ee waxa ka muuqdo kuma ba haystaba ma ba rabtaba oo isku soo qaloocinaya saas marka wa ayaan daro ninka waa nin hata waa nin dhalinyaro haduu oday ahaan laha waan u garaabi laha waxaan oran lahaa ninkan waa oday oo gabadha waxa weeye odaynimay ku diidantahay laakiin waa nin markaad fiiriso ragga 25 jirka ilaa 30 jirka weey marka ninka inta la eeg iyo maanta adduunyada la joogo gabadh jeclaato muusan waayin mana ahayn gabadha islaameed inuu aan rabin inuu isku dhadhajiyo oo uu khasba ma aha waayo furriinka wuxuu u batay culimaduna way ka hadashay annagu waan ka hadli maanta maadaama aan culimo ahayn oo cilmi dhagood badan aan hayo furriinka wuxuu u batay baa la yidhi soomaalidu waayo hore badankood yacni nin iyo naag aan iskrabin baa la isku diri jiray qoorta la isku gelin jiray oo aan jecel dhexmarin sheeko wadaag aan soo ahayn waxba aan iska gelin marka furriinka soomaalida wuxuu ugu batay baa la yidhi dadka isfuraya dad waxa weeye marka horeba jecel isku guursaday ma aha war jecel isku guursada oo gabdhaha ha khasbina gabdhaha ragow ha khasbina waayo waxaa la joogaa 2020 waa la joogaa 2021 baan ku jiraa maanta gabadhan ku jeclayn ama aan kaa helin ama jecelina dhexmarin inaad khasbato waa ayaan daro iyadoo waxa weeye lagu jiro qarnigii 20-aad oo ruma war raggan iyo waan la yaabanay war romantigan iyo waxan iyo jacaylkan iyo adduunkan iyo khamkhamtan ma aragtaan miyaa maxay idinku wacan gabdhaha maxaa u khasbaysaan war nio kaasoo kale iska jira gabadhu saas isugu qalajinaya waxaad moodaaba koolla camal uu ku dhegan yahay iyadiina ma rabto xanaaqa iyo ciilka ka muuqda meesha dad hadday taagnaan lahayn waxa weeye dhegtay ka qaniini lahayd ma fahanteen marka ragow arrinta laga waantoobo gabdhuhuna waxaan u sheegayaa waxba ha xishooninay waalidkiin runta u sheega oo waxaad ku tiraahdaan waalidka hadduu kuu soo waayo aabaha waxa la yaabaa inuu 20 sano kusoo koriniyay oo aragti kale iska wato nimay isku fiican yihiin xaaji xoogaa lacag haysta kanada ka yimid da'da waxa weeye kontumeeyaha fartamayada galay inuu isleeyahay gabadhaad waxa weeye kusoo tacabeeshay aad kusoo faramuruxday nin dhaqan kara madaxa u geli inuu isleeyahay laga yaabaa adigana waxa weeye xoogaa uu xor isaga inuu xoogaa ka helo oday aabaha ay kusoo koriyay waxa laga yaabaa gabadhay inay arrinta ka guuxayso laakiin waxaa la rabaa inaad xishoodka iska deytaan oo aad tiraahdaan aabe ninkan ma rabo wuu iga weyn yahay niman isjeclaanay ma aha ismaanan dabeecad baranin waxaa looga baahan yahay gabdhow inaad wax idinkaga baahan yahay inaad mowqifkiina caddaysataan ood fiita isticmaashaan aad waalidka ku tiraahdaan ama aabaha ama hooyada noo aabe ninkan kama helin haddii waxa weeye ninkaas waalidka uu kuu gartay ee aabaha uu kuu soo gartay ama hooyada ay kuu garatay nin wanaagsana oo ku dhaqan kara uu yahayna adigana aad la dhacday anigu sharma wado oo marihi waxa weeye waalidka amarkooda hala buriyo marihi oo amarka waalidka in waalidka la adeeco qur-aanka sheegayaba waa waajib ee waxaan ka wadaa yacni haddaad adiga laftaada waalidka ninka uu kuu soo jeediyay aad la dhacday diyaar wey waad guursan kartaa waa sax oo weliba taasa khayr badan laakiin waxaa daran in waxa weeye adiga damacaagii iyo jacaylkaagii hore intaad qariso oo aabaha markuu arrintan aabe ninkan aan rabo inaan kugu daro ninka waa nin noocaas waa nin noocaas waa kan waa kan uu kuu sheego inaad yaas intaad tiraahdo yaas haddana qalbiga aan jirino nin kale oo aad jeceshay ay jiraan oo muddo aad soo wada sheekaysanayseen oo aad sanado soo wada socoteen inaad qarisaa daran oo hadhow waxa weeye aroos baas intaad gasho waxa weeye sidii hadda gabadhii aan arkay miskiintayda dulmanayd gafuurka aad waxa weeye xafladii ku dhex taagtay iyo keegi dushiisa oo sawiro khalkhala aad gasho marka gabdhaha waxaa leeyahay mowqafkiina iyo go-aankiina caddaysta waalidkuna ha la tashadeen aabayaasha gabdhahooda ha weydiiyeen nimanka ay rabaan warraga oo ragga dhallinyarada odayaasha waan garanaye in wax loo khasba mooyaane xoogaa mowti hor bay u bateen laakiin ragga dhallinyarada sii ninka hadda aan arkayo kale waxaan la yaabanahay gabdhaha raba inuu muxuu ahaaye xoog ku guursado ama aan isku kalsoonayn kalsoonidiina muujiya intaasaan kusoo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.